inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allah u naxariistay waxa saacadihii la soo dhaafay geeriyooday bara saabkii gobolka togdheer xamse maxamed abdi walaaleye bara saabka ayaa ku dhex geeriyooday diyaarad khaas ah oo nooca gargaarka degdeg ah taasi oo u siday dalkaasi turkiga si xaaladiisa caafimaad loogu soo dabiibo marxuumka ayaa muddooyinkii dambe xaalad caafimaad oo dhanka kelyaha u jiifay dhakhtarka weyn ee magaalada hargeysa halkaasi oo dabiibkiisa waxba lagaga qaban waayey kadibna la go'aansaday in maalintii shalay ahayd loo qaado dhanka turkiga si xaaladiisa caafimaad halkaasi loogu daweeyo intay diyaaraddu dhexda ku sii jirtay ayuu bari saabku geeriyooday allaha u naxariistay xamse maxamed cabdi walaaleye waxa uu dhashay 1996-kii wuxuuna ku dhashay magaalada burco waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe waxa uu ku soo qaatay dugsiyada siyaad iyo maxamuud axmed cali halka dugsiga sarena uu ku qaatay 15-ka May intaasi wixii ka dambeeyey waxa uu gudbay barnaamijkii national service amaba shaqo qaran isagoo ku qaatay magaalada burco xamse maxamed cabdi walaaleye waxa uu 10-ka bishii afraad 2016-kii madaxweynihii hore ee somaliland axmed maxamed maxamuud silaanyo u magacaabay guddoomiyaha gobolka gabile muddo 2 sano iyo 4 bilood ah ayuuna ka arriminayey intaasi wixii ka dambeeyey madaxweyne muuse biixi cabdi waxa uu guddoomiyaha gobolka togdheer u magacaabay February 2018-kii marxuumka waxay dadka noloshiisa yaqaanaa ku tilmaameen qof dulqaad badan oo dad la dhaqan leh sidoo kalena af gaaban waxaana xilliyadii ugu adkaa uu soo maraa ka mid ahayd xilli uu naftiisa halis geliyey balse markii dambe uu arrintaasi ku xalliyey hal dulqaad iyo sidoo kale ixtiraam leh allah ha u naxariistay marxuumku waxa uu ifka kaga tegay halxaas iyo sidoo kale 9 caruura inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun sidoo kale madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyskii eheladii qaraabadii iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka somaliland gaar ahaana gobolka togdheer oo ka baxay bara saabku xisbiyada mucaaradka cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani guddoomiyaha xisbiga mucaaradka u cid injineer faysal cali xuseen faysal cali waraabe ayaa iyaguna sidoo kale dhambaal tacsiya u diray eheladii qaraabadii qoyskii iyo sidoo kale shacabka somaliland gaar ahaana gobolka togdheer ee uu ka baxay marxuun xamse maxamed cabdi walaale iyo bara saabkii gobolka togdheer iyaga oo marxuunka la uga baryay inuu naxariista janna ka waraabiyo inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun axmed sake ibraahim samni stefe hargeysa